waxay nagu taabay iyada yani maadaama barnaamijkuna gaba gabo marayo heesta unsibay iyada maraa ku heesa horta aada u dareen badan xanuun ba ku dhalatay marka waxaan joognay cusbitaalka joognay marka adigu habeenkii dhalatay maalinimadeedii ayaan waxaan sameeyey heestan heesta marka waxay ka hadlaysaa iyada iyo qaabkii xanuunkeedii iyo aniga dareenkii markaasi ahaa igu beernaa iyo wuxuu dhan marka heesta waxay leedahay sidan marka waxaan kusoo qaadanaya heesta intaanan bilaabin waxaa ku jira heesta axaadiis badan iyo aayado badan oon heesta kusoo dhex qaadanayo heesta ku dhaadan sidan nabi maxamed baa yiri muminku adduunyada mixnad buu u joogaa sabirkuna macii yahay manfacadu yimaadana rabbi buu ku mahadshaa adiguna malaaki deeqda muula keenay majaaad ku socotiyo madax quruxsan aabboy muule kuuma waayine dadku mahadsha leeyahay waxaana loo muraad yahay dadku ii ku maage ceeb kugu mitaale moodaaya inuu yahay wax malaag u gooniya gabadhaydii malakee idan mawlaheen baan marakaaga dhigayaa waxaad mohata mooye silicin aadan mudanayn majarafad aadan qaadayn miskiinnimo xulluudayn haddii mawt idilo heede haddii mawt idilo aabe mulki laha adduunyada ayuunbaad u magan tahay yani haddii aniga mawt idilo ilaahay subxaana wa taala rabbi wa rabbuk wa rabbul caalamiin jala jalaaluhu aad yaa umalaynaya inay tahay runtii hees adiga naftirkaaga dareen goori kugu leh ayaana waxaan ka baraya gabadhaada iyo gabadhaada curudaba inuu ilaahay insha allah kuu dhaafo